Αστρά, να μην πω ότι σε γυρίζω. Αστρά, daawaday muuqaalka aad arkaysaa ma ahan Kenya, Ethiopia iyo Tanzania ee waa caasimadda dalkeena hooyo ee Muqdisho. Waxa ku muuqda waa gabdho iyo wiilal da'yar oo ku caweynaya mid ka mid ah goobaha lagu tunto habeenkii ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxa goobta ka shidan leer gaduudan, waxaa la wada buufinayaa shiishad, halka gabdhaha iyo wiilasha qaarna ay ciyaarayaan. Weriye Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdixafiid ayaa muddo dabagal ku sameynayay goobaha nuucan ah ee habeenkii lagu tunto, waxaana laga soo duubay muuqaal qarsoon, iyadoo qof walba oo halkaasi jooga aad arkayso inuu yahay qof aan miir iyo maskax toona lahayn. Sidoo kale goobahani ayaa lagu iibiyaa, sida la sheegay, gabdhaha yaryar ee duruufaysan, iyadoo la siinayo lacaga yar islamarkaana loogu darayo waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana goobahani habeenkii lagu tunto ee ku yaala Muqdisho la furaa saacadda markay tahay habeen walbo 7 habeennimo ama 1 saac habeennimo, sida uu qof walba u yaqaano. Haddaba nala daawo muuqaal iyo cod laga duubay mid ka mid ah ragga ka shaqeeya goobtani, oo dhalinyaradii goobta tagtay ku qalqaalinaya inay iibsadaan waxyaabaha maanka dooriya. Sida aan wada ognahay, wadamo badan oo ku yaala caalamka ayaa laga mamnuucay cabidda shiishada, gaar ahaan wadamo ku yaala Afrika, weliba Soomaaliya daris la ah sida Kenya, Uganda iyo Tanzania. Goobahani ayaa la sheegay inaan shiishad kaliya lagu iibin, ee waxaa kaloo lagu iibiyaa waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga, xashiishka iyo kuwa kaloo badan. Waxyaabaha kale ee aad loola yaabay ayaa ah in gabdhahani yaryar habeen walba marka ay yimaadaan goobahani lagu tunto laga iibiyo rag waaweyn oo la sheegay inay ka yimaadeen qurbaha, kuwaasoo dhaqaale yar uga faa'iideysta gabdhahani. Haddaba aaway doorkii culimada, shaqadii dowladda, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo diinta, maamulka gobolka Banaadir iyo degmada ay ku yaaliin hoteeladani habeen walba lagu tunto? Yeesheen isku fahmi waayey sida loo dhigayo warmurtiyeed ka soo baxa oo ku aadan xaaladda maamulka Galmudug, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay wadaan madaxda Ahlusunna Waljamaaca, sida ay KNN u sheegeen ilwaradyo muhiima. Xubnaha ku kala aragti duwanaaday kulanka ayaa waxaa ka mid ah Xasan Cali Qeyr, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xasan Cali Qeyr ayaa soo jeediyey in la taageero madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaare Qorqor, isla markaana la soo afjaro cid walba oo diida nidaamka maamulkaasi, halka Cabdikariin Xuseen Guuleed uu isna ku taliyey in dhinacyada loogu baaqo in ay wax walba ku dhammeeyaan wada hadal, isla markaana laga digo in la weeraro magaalada Guric. Waa magaalada Guriceel oo ay qabsadeen Ahlusunna. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna waxa uu soo jeediyey in cid walba oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug isku meel looga soo wada jeesto. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa waxa ay keentay in dib loo dhigo go'aanka midowga musharaxiinta ay si wada jir uga qaadan lahaayeen xiisada ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Maleeshiyaad hubeysan ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada booliiska maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
ملان شيخ بايسان أول رومسي هاي إنه كتسيهن عيدمدا نواسوغو دا سوماليا كوو دكهو غال قل مدوغ أيا قده مغالا غالقا عي قبل كمدوغ واحا دعو غيستين غارو أولا ها طليها قيوت بلوسك قبل كمدوغ غاسم شغدون علي حلقا دعلو غيستين يا غاريا وحاكو سونا ملان سلاس وفغين سلنك بلوسك مغالا غالقا عي قبل كمدوغ وحاينا دعو غيستين درول كوو دكاري غاسي كور انتايسان دعو غيستين ملشيات كان دعاق يستيه ايال شايين كعريس ناين رساس مالين كوار رقو فرطي انتو دحايسا قلن سوريا مغالا قالقا عيقو والكمدو رساساس اولو شايقاي إلو وذي علومة الهسون والتمعا اسلامر كاسنا كوسي كي دي عاسمد قلمدو يردو سمرعب سلاكيل كمدو عيدمدو بلوسك قلمدو قايا وربهنتو حقي جي اي ملشيات كان دعاق يستيه اي قاري اي قيين ملان سياس وفقي مغالا قالقا عيقو والكمدو اسلامر كاسنا حد اي ودان دزالكو ادن سيديق عانت طليها قيبت بلوس قبل كمود لو سعل لها قاريا سايدعين ملشيات الرومسيه انا كتسيه عيدا مدن بسود الصوماليا دعا لوقا يسي طليها قيبت بلوس قبل كمود قاسم شغضون علي وحاوكو سعليا حل عيدا مقدو سن او كتسان دراويش تقل مدو اي چرتين قار كمود ودوين كسوق لمقالة قالقا عي قبل كمود وحانا قاديس قوبان ايكو حنبين دولات كمقالة قالقا عي قبل كمود وحينا ملاشات كي أقبدو سن اي كاتي سندراويش تقل مدوك اي شاقان ان اي دونيان ان مشارك اي الهايان اي كهلان قل مدوك اسلا مركاس ان اي سن سيد دين دونان باورتا يكو حنبين كنترول خلقا سوق لمقالة قالقا عيو اي دنك كوفريت حسن محمد ريديو كلمي عدادو وراركان كهلي نودق مدى قريعي لقبل كقل قدود ايا شيقيا ان عيدا مدى السن والجماعة يدوان لوريقي دق مدى سياي مانتا بلابين هول قل كدنا الشباب iyagoo maanta la wareegay deegaano dureedka ka ah magaalada Gurceel oo ay ku sugnayeen kooxda Al Shabaab Farxaan Ahmed Cabdi ayaa warkan ino soo diray ciidamada ka tirsan kuwa ahlo sunna wal jamaa ee la wareegay gaankooynta degmada Gurceel jamee la soo dhaafay oo wata gaadi dagaal ayaa u ruqansaday deegaano dhaaha bariga iyo koonfurta degmada Gurceel ee gobolkan Galgaduud halkaas oo dadka shacabka ay ku dhibaateen jireen kooxda Al Shabaab deegaanka da chaw afaad xifardood bulsheed iyo deegaanka kale oo halkaas ka agdhow oo ay fariisimo hore ugu lahaayeen urka Al Shabaab waxa bilahay dambe ka imaanayay cabashada dadka reer guraaga ay halkaas ku nool oo dagaalamayaasha Al Shabaab ku qasbeen inay dhiibaan xoolo baadaha ugu yaraan sakowaad iyo sidoo kale iyagoo dul dhigay amarro waaweyn oo ay ka mid tahay in ubadkooda gacanta loo galiyo si ay wax u baraan balse dadka deegaanka ay ka biya diideen amradan oo ku soo rogeen ururka Al Shabaab warar hordhaca oo halkaas ka helayno ayaa sheegaya in ciidamada ahlu sunna ay si nabad ah u galeen deegaanka Al Shabaab ay waayay dambe ka wadeen dhaqdhaqaaq ciidan dhaqdhaqaaqan ciidan ee ahlu sunna ayaa ku soo aadaya xilli shalay uu saasilay wasiirka amniga galmudug Ahmed Macallin Fiqi sidoo kale na shirka golaha wasiirada galmudug oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamare ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug looga arinsaday qodobba ay ka mid tahay sidii gacanta dawladda loogu soo celin lahaa Gurceel ee hadda gacanta ku hayaan ahlu sunna فرحان أحمد عبدي كينان قرعال فرحان أحمد عبدي أو قرعال نوغس ورمه وومهد سنية دولة يوكيا يا فرطني تدوب الدلواي سوماليا كمتاي كسارتي ليسكا قدودن ريد ليستيق اللي رادي ودمدا عن لغوليني موادنين تدوي أو صفران أملا ديغان دالكاس يوكي تاني مركي لشاعي موجدي لباد عدر كوفيد 19 ولي وحاليس كو هرسن ودمدا سود افريكا تايلاند سيمباوي يو مكسيكو ودمدا ليسك غدودان لغا ساري او سوماليا كو جرتنا وحا سو راعه ودمدا كلا افغانستان انغولا ارجنتين بوليفيا بوستوانا برازيل بروندي جيلي كونغو افريكوستي يو ودنكا كوبا يلتريا dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shacabka maamulkaasi ugu baaqay in ay gargaar gaarsiiyaan dadka ay Soomaaliland ka barakicisay magaalada Laascaano